gibiyahan shalay magaalada Muqdisho waxaa isaga baxay ciidamadii ka gudoonsanaa muddo kordhinta ay sameeyeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wadooyinkii fariisimo iyo waliba halka isku hor fadhiyeen ayaa saaka ah kuwa caadi ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaar kamid ah ayaa wax ka weydiinay sida ay u arkaan maadaama wadooyinkii la furay subaxnimadan magacaygu ah Maxamed Abdullah Cali een magaalada waa furitaankeeda ku faraxsanahay wadooyinka aad iyo aad 190 waa shaqeynayaan wasiirada aad iyo aad ugu mahadnaqayna magaalada inay nabad u ahaato jecelnahay anaga ilmeena gursanaa inaan si nadiif u shaqeysanaan jecelnaa xamar maasha Allah meel walba isku furantahay ee bajaajadii baabuurtii meel walba la iska goosha wadanka nabad uu noqdo maasha Allah waxaan loo dhiman doorashadii aan loo dhiman doorasho la qabtaan loo dhiman oo cadaalad hadda Soomaali rajif fiican ay leedahay ee waa sidii ee hore nabadii ahayd ay ku soo noqoto xamar wax dagaal oo ka jira maali difaaciidii waa la qaaday meelii carrada oo maaragtay baasha baalaha oo maaragtay carrada difaaca laga dhigtay waa la qaaday ciidankii xariyoodii kuwada noqdeen runtii bulshada Soomaaliyeed waxay ahaan weyn u qabtay wadooyinka xirnaa in badan oo cabsi weyn ay ka jirtay balse maanta waxaan taaganahay meel aad u weyn maxaa yeelay wadooyinkii xirnaa baa la qaaday waxaana rajaynaynaa in la sii furo wadooyinka kale xiran si bulshada isku socodkoodii hadda aad u qurux badan u soo laabteen ee u soo laabtaan aynu ku iidaan ciid farxad leh ciidaha kale ugu dubnaato ciidan waxaa la rajaynayaa inay dagaalo dhacaan dadkii kala cararaan balse hadda waxaa soo rajo fiican ayaad soo dhalatay marka insha Allah waxaan rajaynayaa intii dhimanne in la qaadi doono oo dhammaan dadka dhan ciidan ay ku iidi doonaan ciid wanaagsan Tuu Cabdullaahi ayaa leedahaa waxaana horta Soomaaliyaanahay anaka dadka waddankeena iyo dalkeena dadkeena waan jecelnahay walaal wadooyinka in la fur aad iyo aad u wanaagsan tahay waayo dadkii dhan cariiriya dilay meel la isku kala dhaafo ma laha laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaa qof walba dulmi wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga abaalmarintiisa qaan Allah naga qabto dalkeena iyo dadkeena qofkii wax u taraay Ilaahay hanoo soo dhaliyo waan kala qaaday askartiina ka hor tagnayd aad iyo aad u faraxsanahay because maxay yeelan anaga xamar dagaal iyo qallaas uma rabno anagana waxaa waa iska shaqeystaan aan briskood ka raasado haddana alxamdulillaah wax ciidana ma arkin saakay alxamdulillaah waa iska fiican tahay wadooyinka awalka hore sii gaali dhanka dhan mul markii cadbile oo dhishiiga saarayaan la arki jiray haga maanta alxamdulillaah waxaan u mahadcelinayaa ummadii ka shaqeysay awalka hore meel la mar maleenba kala wareeg la ee jirtay laakiin saakay alxamdulillaah meel walba macnaha waa mar jiray waa mareynaa wadooyinka la furay waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa awal ma walwal iyo walbahaar aan ku jirnay hadda aad iyo aad ba qalbigeenu u wanaagsan yahay qaxabaa nagu taagnaa iyo alaab xirxirasho iyo goormaa xabadu bilaaban doontaa hadda Ilaahay mahadi weeye kulli waa ku naaloonaynaa wadooyinka la furay iyo ciidamada la kala qaaray iyo dalka loo jaheeyey doorashada xalaasha aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan dadweynihii Soomaaliyeed nahay iyo odayaashii xaafadaha iyo caruur la noolka haddaan nahay ayaantaan ma aragtay horta dhibaan iska qabnay inkastoo ramadaan lagu jiro mar dhinaca qurdeen mar wadaa naga xirmays mar xabadaa nagu tuuraay laakiin ayaantaa kastoo waa iska faraxsanaa ciidamadu waa la kala qaaday wadooyinku waa la isku furay ha marka xaaladda Muqdisho inkastoo ay degantahay alxamdulillaah ilaah maadaas kale haddaan bajaajilaynaan anaku waa ku faraxsanaa wallaahi horta inkastoo micno horta roobkan horta waxa raxmad Ilaahay keeno waay laakiin anaka noo daran roob la'aan iyo roobo waa dhufay sidaasi ciidankaas marka alxamdulillaah waa ku faraxsanahay xaaladda Muqdisho maanta ay ku jirto ha waa ku faraxsanahay arrinkan ayaa imaanaya hay'adoo dhawaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya arrimaha doorashooyinka amniga ku wareejiyay ra'iisaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Ahmed Maxamed Xuseen Roble shacabka Soomaaliyeed ayaa aragtidooda ka weydiinay waxayna si isku mid u soo dhaweeyeen dadaalada uu wado ra'iisaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartuun Maxamuud Axmed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda
Play Store-ka ama App Store-ka Premier.